madaxweyneha jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalka turkiga burundi iyo thailand ee loosoo magacaabay soomaaliya munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada <middach> qaranka ayuu madaxweynuhu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaasha kale ah mudane ibrahim mete safiirka cusub ee dalka turkiga ee soomaaliya marwo evileni oo iyadana ah danjiraha cusub ee burundi iyo mudane asasinti oo ah danjiraha cusub ee dalka tailand u fadhin doonaa dalka soomaaliya danjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay ka sideen boqorada iyo hogaanka dalalkooda iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah eey la wadaagaan dowladda iyo shacabka soomaaliya